wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu kaga warbixiyay xaaladii ugu dambeeyay ee abaaraha ee gobolada dalka sida Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sheegay in hay'ado dhowr ah oo ka tirsan kuwa caalamiga ah ay codsiyo u gudbiyeen ilaa iyo haddana ay ka soo jawaabtay hal hay'ad oo kaliya, loona baahan yahay in hay'adaha kale ay ku daysadaan. Wasiirka ayaa soo bandhigay gobolada hadda ugu daran oo ay wajahayaan xaaladaha adag, waxaana uu ku sheegay inay yihiin guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood hadda laga bilaabay in biyo dhaamin loo sameeyo. Cumar Guuc, Raadiyo TV City, Jowhar. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixinno xaaladda biyo yari ee waddanka soo food saartay, taasoo ku timid sababo la xiriira roobabkii dayrta sartii tegay oo aad u yaraa. Yaa waxay sababtay in guud ahaan waddanka uu ka dhaco biyo yari iyo abaaro guud ahaan gobollada dalka badidooda, oo ay ugu horreyso gobollada sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay dadka biyola-aanta ay hayso 1,100,000 oo qof, waase kala daran yihiin. Xaaladda emergency-ga ee hadda taagan waxay ka taagan tahay qaar ka mid a guud ahaan gobolka Gedo magaalooyinkiisa dhan iyo qaar ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Annagu waxaan abiil u dirnay warbixin iyo qaylidaan u dirnay hay-adaha ka shaqeyn jiray ama naga caawin jiray ka wasaarad ahaan biyaha, oo ay ugu horreyso UNICEF iyo UNDP. Ilaa hadda waxaana soo gaaray oo kasoo jawaabay keliya hay-adda UNICEF oo kasoo jawaabtay inay biyo siinayso 4 magaalo oo gobolka Gedo ah, 5,000 oo qoys oo u dhiganta 30,000 oo qof. Waxayna biyo dhaamin ka bilowday magaalooyinka Baardheere, Luuq, Burruubo iyo Doolo. Guud ahaan magaalooyinka hadda emergency-ga u baahan ee sida degdega in wax looga qabto ay tahay waxaa in kale yihiin Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baardheer oo gobolka Gedo ah, Yiid oo gobolka Bakool ah, Buurhakaba, Berdaale iyo Qasxa Dheere oo gobolka Baaya, Beledweyne oo gobolka Hiiraana. Saa la socotaan biyola-aanta iyo qaylada-aanta beryahan dhan way socotay. Shalay annagu waxaan isugu nimid annagoo dhowr wasaaradood ay khusaysay arrimaha biyola-aanta iyo abaaraha, ay ugu horreyso wasaaradda biyaha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta. Yaan waxaan shir isugu nimid sidii looga jawaabi lahaa falanqeyn iyo dood dheer. Kadib waxaa noo soo baxday inaan hay-adaha la hadalno, baaqna u dirno. Shir kale ayaa maanta ka jeedinay golaha wasiirada oo shir degdega lahaa. Qayb bay ka ahayd arrimaha looga hadlaya abaarahan iyo emergency-gan.